madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Shariif ayaa maalin kadib waxa uu mar labaad ku laabanaya magaalada Jowhar. Sababta ugu weyn oo Shariifku ugu laabanayo magaalada Jowhar ayaa la warinayaa inay tahay in madaxweyne Sheekh Shariif uu si weyn ugu lug yeesho madaxda ka soo bixi doonta magaalada Jowhar ee 4 sano ee soo socota hogaaminaysa maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Shariif ayaa doonaya inuu goobjoog ka ahaado doorashada maamulka Hirshabelle si gaar ah golaha baarlamaanka oo maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar. khilaaf ayaa la sheegay inuu u dhaxeeyo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo ku jira maamulka Hirshabelle. waxaa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed waxa uu isku dayayaa in markaa sare ee maamulkaasi si gaar ah baarlamaanka uu halkaasi ku guuleysto qof markaasi taageersan mucaaradka iyada oo dowladda Soomaaliyana ay si weyn indhaha ugu hayso doorashada baarlamaanka maamulka Hirshabelle si gaar ah guddoonka golaha maamulka Hirshabelle golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. inkastoo xildhibaanada hadda Hirshabelle loo soo xulay ay yihiin dhalinyaro, haddana waxaa la sheegaa in inta badan ay xog ama ay lug ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu si weyn ugu ololeynayaa in maamulka Hirshabelle aanay dowladda Soomaaliya oo kaliya aanay ku guuleysan si uu ugu xisaabtimo doorashada soo socota 2020 ee guud ahaan dalka. waxaana dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dadaal weyn ugu jiraan in markaasi Hirshabelle ay ka soo baxaan madax iyagu markaasi taageersan. Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye sare oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ka tirsan si gaar ah xisbiga Himilo Qaran ayaa isku dayaya in xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay doortaan guddoon taageersan mucaaradka. taa beddelkeedana waxaa jirta xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si dhow ula socda xaaladda maamulka Hirshabelle. waxaana saacadaha soo aadan la ogaan doonaa 4 sano ee soo socota qofkii hogaamiye lahaa ama madaxdii hogaamiye lahayd maamulka Hirshabelle gaar ahaan baarlamaanka. haddii uu soo baxo qof mucaarad ah oo markaasi u janjeeray dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya halkaasi ay dabeeli ka soo gasho iyada oo madaxda dowladda iyaguna si weyn ay uga dadaalayaan si weyn markaasi ay isha uga hayaan madaxda hogaamiye doonta baarlamaanka maamulka Hirshabelle 4 sano ee soo aadan. waxaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hore u sheegay in uusan socdaalkiisa siyaasad lug ku lahayn, balse uu doonayo inuu soo afmeero colaadda ka jirta maamulka Hirshabelle. colaadaas oo uu Shariifka sheegay inaan loo baahnayn isla markaana hadda la joogo xilligii midnimada iyo iskaashiga. fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena saar subscribe si aad u daawato xog walba halkan soo dhigno.